idin waa tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan oo muuqayagii codkayguba idiga soo gaadhayo waa hadihii barnaamijka hal abuurka hirgalay aad ka daawan jirteen shaashada Star TV. Barnaamijba barnaamij ayuu kasii xiise badan yahay, barnaamijba barnaamij ayuu kasii layaab badan yahay. Barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah Khadar Maxamed Cumar. Khadar, kusoo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo weliba shaashada Star TV. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن ولا الإله بما هذا وسمنا تمر كهرة وان كل هذا برنامج كا وانا دمعتنتي من بعد استار تي في هي برنامج كا على بور كهير كلا إن دين عكلا دين بابا يجلس عتة خضرة وبرنامج شو حنسوق بتسيدنا نوكلا الشاه وحن بارسنا إن حسين ولو وريج تشريك بعدنا إن بضم بالي يقولي برنامج كشاها كان سيء برنامج كو عن تزن ماضي عا وحن جوب شارين يادت بضم أو إصلاحات لو إن عن تم لها بارك كرام بلاها ما دعي كرتو إن عا وهاي إن محرا تيم كو كشرو إن ولي بقر وذين كوي هاي خضر أو ولي بقر عن تدي إنه هيا سدي تبتي إن برنامج كهر أو كله aan waan ku faraxsanahay in la kulmo Khadar iyo tiimkiisa in barnaamijna ku soo martay qaado Khadar in intaynaan u gudagelin dulucda fiidiyowyada barnaamijka iyo waliba maxaa la yiraahdaa in mowduuca aan ka hadlayno Khadar waa kuma la wadaag daawadayaasha in badan oo shaashada ka garanaysaan way jirtaa in badan oo isla talo Khadar miyuu hadlana way jirtaa walaal waad mahadsantahay xamda in runtii aan ku dhawahay barnaamijka magacaygu waa Khadar Maxamed Cumar saad sheegtay waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waxaan waxbarashadeedii hoose dhexe iyo sare iyo jaamacadda kaga baxay magaalada Hargeysa dugsigii hoose dhexe waxaan ka baxay iskuulka Axmed Dhaga kaga magaalada xaafad Xaraawr dugsigii sare waxaan ka baxay Faaruq Omar jaamacadda waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa kulliyadda dhaqaalaha iyo culuumta siyaasadda 2015kii ardaydii baxday wixii intaa ka dambeeyayna runtii waxaan ku dhex jiray ganacsiga iyo suuqa shaqada oo muddo badan aan ku dhex jiray waa tahay Khadar baranay intii isku ardaydahayd iyo intii maxaa la yiraahdaa meel kasoo wada shaqeeyeenba Khadar waxaa tahay hal abuur indhihii dadka markaliya soo wada jiiteen weliba adigoo cunto xambaarsan intiinan u gudagelin sababihii kugu kalifay iyo sidaad ganacsigaaga ku abuurtay horta qalabkan aad sidaa waa nooc ma qaabkeed ku dalbatay culays ma kugu yahay cunto inta laag bad qaada walaal qalabkan waxaa la yiraahdaa food delivery bags baa la yiraahdaa waxaa loogu talagalay cuntooyinka in lagu qaado iyadoo meel fog lagu gaadhsiinayo runtii waana qalabka ugu dambeeya imika ay dunidu isticmaasho haddaad eegtaan runtii imika waxa weeyaan runtii wuxuu qaadayaa yacni sharaabka cabitaanka oo dhan wuu qaadayaa cuntadu qaadayaa qabowga qabow buu ku haynayaa kulaylkana kulayl buu ku haynayaa shay kasta temperaturekiisu ku haynayaa runtii subaxii markaanu qaadno shindadu dee 20 qof ilaa 25 qof waxay cuni lahaayeen baad ugu qaadi kartaa waa xajmigay leedahay awgeed runtii waxa weeyaan waana dee wax la jaan qaadaya runtii dunida casriga ahayd maanta adduunkana laga isticmaalo waa tahay kulley markaad wax ku hamiyeyso ambariyo aad ku riyoonayso inay ku rumowdo jeceshahay miyay kugu jirtay Khadarow intaasoo dhan inaad ganacsi hal abuurnimood adiga kaasoo curtay aad samayso mise mar keliya bay kugu dhalatada istiri bal adiguna tijaabi walaal waxa weeyaan ganacsiga marka laga hadlayo runtii wax mar keliya igu dhashay muhayn waxaanu ganacsiga bilownay yaraantayda waan iska jeclaa ganacsiga markii aan jaamacadda ku jirnay sanadkii labaad markii aan maraynay aniga iyo group aan ka mid ahay oo aan asxaabnahay oo aad u salaamayo ayaa waxaan isku daynay dhowr ganacsi runtii oo qaar ay shaqeeyeen runtii waqtiga noo saamix waa ay dartay aan u wadi kar weynay wixii ka dambeeyayna runtii waxaan ganacsiba ganacsi ii dhiibo runtii waxaa markii dambe fikraddan ay nagu dhalatay 2016kii bishii labaad aniga iyo group aan ku jiro sidoo kale hirgelinteedana waxaan sameynay 2017kii bishii shanaad runtii waxa weeyaan waqti badan bay naga qaadatay in wax dadka u cuntaba inaanu keeno oo ama ka iibsama runtii waa la samayn jiray in cunto la geeyo meel laakiin nidaamkan aanu isticmaalayna yacni wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan waxaad moodaa inay aqoontaydii ka dhex muuqato runtii iyo wixii
maaragtayaan oo de jaamacadaha kusoo baranaynay. Waxa weeye waa nidaam la jaanqaadayo dunida casriga maanta ayn ku noolahay. Haddaad eegtaan runtii dalba catering waxa weeyaan runtii waa kambani sameynaya waxa weeyaan waxyaalaha la yidhaha catering oo catering macnaheedu waxa weeyaan haddaan dadka u jalayo waa cunto weeyaan. Marka sida magaca ka muuqatana waxa weeyaan cunto dalbo cunto macnaheedu waxa weeyaan. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa in intan iyo in ka badanba aanu gaadhsiin doono oo hamigaygu intan uu ka badan yahay runtii. Waa tahay sidoo kale Khadar wuxuu ku jiray warbaahinta, weliba wuxuu ka shaqeyn jiray Maxaa Geeska Afrika iyo Caynaba News, haddana isagoo himiladiisii siile oo weliba warbaahintana ku jiray Khadar. Waan ku faraxsanahay caawa inaan la kulmay isagoo ganacsi ka bilaabay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Qaabkaad online-ka ah ee Khadar oo aad ku lagu dalbado, ma taleefan ahaan baa laydiga soo garaacaa mise sidii internet-ka baa laydiga soo dalbadaa? Waxaa laydigu dhahdaa bartaasaan joognaa ciwaanada iyo waxaa laydin siiyaa adreeska markaasaad halka joogta nagu geynaysaan. Walaal waxaan isticmaalnaa runtii waxaan isticmaalnaa xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa Jijigeer, xaafada Jijigeer Mansour area. Runtii waxaan isticmaalnaa wax la jaanqaadaya dunida casriga, waxaan isticmaalnaa website oo qof kastoo kombyuter haysta u sahlay inuu ka dalbado wuxuu u baahan yahay cuntooyinka u baahan yahay. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa mobile application runtii qof kasta oo mobil haysta ama smartphone mobiladan haysta uu la soo dagi karo oo ka dalban karo. Taleefanadoo shaqeeya iyaguna waa laga soo dalbadaa. Sidoo kale waxaan leenahay mobile team wareega suuqa oo xafiisyada iyo goobaha shaqada dadka ugu taga cuntadana ku gaadhsiiya runtii. Marka waxa weeye waa wax isku wada qofalan oo sistema runtii waxa weeyaan muddo badan runtii tac badan lasoo geliy. Culayska ka waran qalabkan aad xambaarsan tahay, culays intee le'eg 25 qof, cuntadii ay cuni lahaayeen sidaad ii sheegtay ayaa ku jira sharaab iyo weliba cunto fudud iskugu jira sida sandwich-ko kale, marka culays kuguma keeni karaan intaad adigu xambaarsan tahay? Walaal kulley waxa weeye marka la qaadayo culays uu jiraya runtii, laakiin culays kasta waxaa ka weyn meeshaan geediga un hay aan u socono iyo meeshaan hiigsanayna. Runtii culayskana waxaan ugu dulqaadanaa waxa weeyaan inaan marun kaana himiladan doonayno insha allah. Qiimuhu qiimo macquula ma yahay oo intan la siiyo markay kafateeriyada taalo, mise waad iga sii jabiseen maxaa dhahdaa bulsho weyntaad ku dhex jirtaaneed la wadaagsaan ganacsigiina? Walaal qiimaha marka laga hadlayo waxa weeyaan waxaan nahay shirkad kusoo suuqi, runtii waxa weeyaan qiimahayguna waa mid la tartamaya waxa weeyaan waxyaalaha suuq lagu hayo. Hadday noqoto xagga qiimaha, hadday noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto xagga adeega intaba, qiimahuna wuu ka jaban yahay. Waxaan oran karaa 100% inuu ka jaban yahay waxyaalaha runtii kafateeriyaasha lagu isticmaalo. Runtii waxa weeye waana waxa runtii aan anagu runtii ugu talagalnay in dadkii wax jaban oo wanaagsan oo nadiifa goobtii si qofkii lagu geeyo ganacsigii waxyaaluhu daaran yahay bay ka mid tahay. Waa tahay Khadaro, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo bulshada weliba geyga Soomaalida ku nool, khaasatan magaaladan Hargeysa aynu degannahay ku dhex nool, oo ku fikira inaanay shaqo abuurba aanu jirin, oo ku odhanaya waddanka shaqo ma taalo, jaamacad baan dhameeyey, master baan sitaa, degree baan sitaa, haddana shaqo waddanka ma taalo odhanaya, iyaga fikir noocee iyo ayaad u soo jeedin lahayd caawa? Walaal kulli shaqo la'aanta waxa weeyaan waa arrin jirta, ma dafiri karno. Runtii marka laga hadlayo qaaradeena Afrika marka laga hadlayo waxa weeyaan sanad kasta 10 milyan oo dhalinyaro ayaa waxay kasoo qalin jabiyaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare, markaasay suuqii shaqada imanayaan. Runtii waana dhibaatooyinka ugu waaweyn iminka wadan ahaan iyo qaarad ahaanba aynu wajahayno. Runtii waxa weeyaan qofka bini'aadamka ah wuxuu shaqo u raadiyaa si uu uga helo wuxuu noloshiisa ku ugu anfaco. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan shaqo abuurku qofka bini'aadamka shaqadu isaga samaysan kara shaqo. Shaqo la'aan way jirtaa, laakiin shaqadii baa laba kala ah. Shaqadii ayaa waxay kala tahay shaqo inagu aynu dooranayno iyo shaqo jaaniska aanu inoo saamaxaynin. Marka waddankeena markaad eegto waxa weeyaan jaaniska wuu jiraa, laakiin inagiiba diideyna oo waxa weeyaan qofkii dhalinyarta ahaa jaamacadda kasoo baxay ma raba inuu isagu wax tabco, ma raba inuu waxaanu doonayo u dhiidido. Waxa weeyaan soft skill baynu wada baranay jaamacadan kasoo wada baxlay.
waxweeyaan runtii de xafiisiin wada doonaynaa iyo meel kombyuter yaalla iyo xafiis cad, taasina macquul ma aha. Markaynu xafiis wada doonno runtii waxweeyaan waa dhibaato, laakiin siyaabo kale oo qofku waxweeyaan waxyaalo kale kusoo kordhin kara jirta. Qofka dhalinyartaana waxaan kula dardaarmaya leeyahay, runtii waxaa la dhahaa Rome maalin laguma wada dhisin. Hamigaad nolosha ka doonaysa waxweeyaan wuxuu ku xidhan yahay waxaad nolosha gashato. Qof dhalinyaraa tahay waa tabci karta inta qof tabci karo. Marka inuu qofkii u samro oo u dulqaato uun iskana ilaabo inuu marmarsiyahanin haysta ee ah in dowladan shaqo ka sugno, inaan kambani shaqo ka sugno. Adiga qofkan iminka aan la hadlayay taabanay waxweyaan isagaa shaqada abuuri kara, inta ficiisa wuu abuuri karaa. Dhammaanteen hadduu qof walba saa u fikirana, dee waxaa laga bixi lahaa shaqo la-aanta 700 ka marisa ee ina haysata iminka. Waa tahay labada gelinba miyaad tagtaa suuqa Khadarow, mise gelinka hore ay dadku isku badan yihiin ayaa suuqa tagtaa idinkoo tiima? Sidan maanta kugula kulmay suuqa adigoo socda, gelinka hore aad u badan tahay talo, mise gelinka dambe? Walaal, saacadan shaqeyna waxa weeyaan dadkuna ay ka arki karaan fursadkayga waxa weeyaan 6 subaxnimo ilaa iyo 12 habeenimo ayaanu shaqeynaa. Marka hore cuntooyin fudud baan ugu talagalnay oo dadka xafiisyada jooga iyo aanu gaadhsiinaynay, laakiin iminka waxaanu kusoo darnay cuntooyinkii caadiga ahaa baahi jirta awgeed. Marka 6 subaxnimo hadaad naga soo dalbato, quraacaad u baahan tahay, waxaan rajaynayaa inaad adigu meeshaada jooga lagugu keeni doono ood ku istaraxi doonto. Habeenkiina sidoo kale insha allah waan rajaynayaa. Marka gaadiid baad haysataan aad dadka ugu geynaysaan, sidoo kale cuntooyinkan fudud maxaa ka mid ah haddaad 2 iyo 2 iyo 3 inoo soo qaadato, sharaabada kala duwan aad samaysaan iyo cunto ahaanba? Walaal, cuntooyinka aanu sameyno waxweeyaan cunto fudud oo dhammaan sameyna. Sharaabkii ayino sharaabadeenii shiidna, yacnii sida liintii, mangadii, waxweeyaan babaygii, mushakalkii. Waxweeyaan cuntooyinka fududna waxweeyaan cuntooyinkii fududaayo dhan sida beegaradii, sandwichyadii, sambuusihii. Sidoo kale waxyaalo cusub oo soo kordhinay baa jira oo runtii ku cusub waddankeena, oo cuntooyin yaroo fudud oo qofku waxweeyaan uu kaga maarmi karo inuu quraacba helo ama uu qadaba helo, runtii oo aada u fiican. Qadooyinkana intii caadiga ahayd ee dadku ay caanka ahaa ayaa la garanayay, cashooyinka iyo quraacuna waa sidoo kale. Cuntooyinka fudud aad soo kordhiseen maxaa ka mid ah? Walaal, waxaa la yidhaahdaa keega noocyadiisa kala duwan, roll fish ba la yiraahdo, bun fish ba la yiraahdo, ball fish ba la yiraahdo, sugar bun iyo waxyaa kuwa kale oo badan runtii. Waa tahay Khadar, markan taleefanka la idiga soo dalbanayo gaari ahaan ayaad ugu keenaysaan gaadiid ahaan, mise isla idinkii oo alaabtiin iyo qalabkiini wataad u keenaysaan qofka idiga soo dalbada? Walaal, waxa weeyaan inta badan orderku markuu taleefan noqdo wuxuu kusoo dhaca waxweeyaan xafiiska. Marka xafiiska wuxuu wargeliyaa meeshii cuntada laga soo qaaday, markaasaa waxweeyaan qofkii sameynayay inuu cuntada qaado qofkii u geeya la inform gareyni ama la hadlay. Marka tiimka wareega ee mobile tiimka ayaa inta badan cuntooyinka qaada u geeya qofku qof bahal ku jooga runtii. Waxaana rajaynaa imika inaanu soo kordhino, inaanu xataa guryaha aanu dadka ugu adeegi karno iyagoo guryahooga jooga caasimada guud ahaan. Tiim ahaan imisaa tihiin Khadarow? Markaad dhalinyaro fara badan oo ganacsigiina ka hesha, ma soo dhaweynaysaan si ay idinla adeegaan oo idinla shaqeeyaan, mise intii naasunbaad ku xadidaysaan inaad tiimkiina bilowday gulub ahaan aad u wadataan hawsha? Walaal, waxa weeyaan imika 5 qof baan nahay. Waxay hawshana maaha hawl annagu kaliya nagu kooban. Waxaa nagu talagalnay waxa weeyaan qof kasta oo dhalinyaro reer Soomaaliland inuu ka faa'iidaysto waxa weeyaan fursadaha aanu hayno. Runtii waan soo dhaweynaynaa hadday talo noqoto iyo hadday tamar noqoto intaba, in aanu dhalinyartii iyo waxa weeyaan maadaaragtay wixii caqli iyo maadaaragtay cudud baan ugu biirinaya gacmo furan baan kusoo dhaweynaa mar walba. Waxaynu ku sii siqaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka hal abuurka hirgalay oo caawa kula wadaagayay Khadar Maxamed Cumar. Khadar, aad baan kaaga mahadcelinaynaa aniga bahda Star TV baynan barnaamijkan kugula kulanno, talo ahaan, tusaale ahaan, iyo weliba soo jeedis ahaanba. Dhalinyarada maxaad kaga sii tegaysaa Khadarow? Walaal, waxa weeyaan runtii waxaan
qodobka ugu dambeeya runtii aan dhalinyaradu sheegi lahaa waxa weeyaan maanta chaniska aynu haysanaa cid haystaan ma jirto runtii. Waxa weeyaan Afrika imika marka laga hadlayo dhaqaale ahaan waxa weeyaan yacni lix wadan ee 10 wadan ee ugu dhaqaale korniinka badan, lix wadan ama 7 wadan oo kamid waa Afrika. Runtii chaniskaas aynu haysanaa in fikirka laysku geeyo in cududda iyo caqliga iyo cilmigaba laysla kaashado oo laysku geeyo ayaa muhiima. Waxa weeyaan shaqo la-aan runtii iyo dhibaatooyin kalaba wayna haystaan, laakiin waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan iskaashi iyo in keena runtii waxa weeyaan maad aragtay dee halabuur la yimaada inaynu dhiirigelinno, kuweyna kalena aynu runtii ku dhiirigelinno inay waxyaalo kale la yimaadaan. Ta kale aan qodobka ugu dambeeya runtii aan carabaabi lahaa waxa weeyaan runtii inaynu marmarsiyaha iska ilowna waa muhiim, inagana ay noo wanaagsan tahay runtii. Qofku wuxuu doonaya uu gaari karaa noloshan uu ka midha dhalin karaa, wuxuu doonaya yoolku hiigsanayo inaad niyadda ka saarto. Waxa weeyaan dowlad baa shaqa haysa iyo hay-ad baa shaqa haysa, shaqada adiga haya, maskaxdaadayna ku jirtaa runtii. U samir, u dadaal, ayaa runtii taabkeedana laymo. Waa tahay Khadar, waan kaaga mahadcelinaynaa inaad barnaamijkan nala wadaagto quruxda badan leh. Waxaan arki doonaa mar kale Khadar oo suuqii sii socda iyo weliba qaabkan ula kulanay siduu noo soo dhaweeyey. Daawasho wanaagsan. Waxaan ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan kula kulmay Khadar Maxamed Cumar. Khadar, ku soo dhawow barnaamijkii halabuurka hirgalay. Waan ku faraxsanahay inaan suuqa magaalada Hargeysa kugula dhex kulmo. Walaal, waad mahadsan tahay xayar. Alxamdulilaah, waana dhawaa. Khadar, waxaad xambaarsan tahay maxaa la yidhaahdaa ganacsi amba waxaad tahay hal abuur da'yar. Sidaad u aragtaa inaan kugula kulanno anagiyo barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo waliba bahda Star TV suuqa magaalada Hargeysa dhexdiisa? Walaal, aad baad u mahadsan tihiin runtii. Barnaamijka hal abuurka hirgalayna waa barnaamij loo baahnaa, waana barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada inay la yimaadaan hal abuur. Runtii waan ku faraxsanahay inaad anigoo shaqaynaya kugula kulantaan suuqa. Waa tahay Khadar, waxaad xambaarsan tahay sidaynu arkayno waxa weeyaan cuntooyinka fudud. Sidee baad ganacsigan u bilowday? Sidee baa lagaaga iibsadaa? Ka waran. Walaal, ganacsigan weyn magaciisa waxa la yidhahdaa Dalbo Catering. Catering macnaheedu waa cunto. Marka waxa weeyaan waa ganacsi cusub oo marka muddo badan soo jiitamayay. Waxaanu bilownay fikirku wuxuu yimid 2016 bishii 2aad, laakiin hirgelinta waxaan sameynay 2017 bishii 5aad horaanteedii. Marka waxaan sameynaa cuntooyinka fudud oo dhan, food delivery baan sameynaa, iminka cuntooyinkii caadigaana waan ku darnay oo quraacyihii iyo qadooyinkii cashooyinkiiba. Cuntooyinka fududna waxaan sameynaa dadka xafiisyada iyo meelaha shaqooyinka ku jira ayaan ugu geynaa. Marka waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay offline iyo online labadaba isku dhufan. Marka qofkii isagoo mobilkiisa haysta ama isagoo kombyuutarkiisa dul fadhiya ayuu wuxuu u baahan yahay inaga dalban karaa. Waxaana ugu keeni doonaa insha allah daqiiqado kooban haddii ilaahay ka dhigo. Iminka hadda cuntooyinkan aad saaka u soo baxday, aad ku soo shaqo tagtay, iminka sida maxaa ka mid ah? Walaal, cuntooyinka waxaa ka mid ah waxaan sameynaa sharaabyada noocyada kala duwan oo sharaabadeenii juuska ahaa ama yaan sharaabadeenii freshka ahaa. Waxaa ka mid ah liin macaan, shakal, caano muus, timir iyo caano. Marka ilaa koobkiira lagu shubay ilaa cuntada iyo shiidan baad sidaa? Wixii oo dhan walaal, waxaan siidnaa cuntooyinka kalena waxaan siidnaa balera roll fish iyo bun fish iyo beegaradii, sandwichyada, saambuusaha iyo doonal. Sharaabkana waxa weeyaan take away yar ku jira, waxa weeyaan isagoo qabow buu qofkii helaya. Mana yar tusi kartaa Khadar oo sharaabada sida iyo waliba halkaad maxaa dhacda ku shubayso sharaabka aad soo ridaqday saa kala soo kala hadhay? Fish iyo bun fish baa la kala yidhahdaa. Waa alaab cusub oo aad u fiican oo quality-geeduna u fiican yahay. Waxaan siinayo kale kana waxa weeyaan sidoo kale isagana waxa weeyaan waxaan ku siinaa bun fish isagana. Sharaabkana waxaan siinaa sharaabkan waxaan dhahdaa waa timir iyo caano. Sandwichka kale waxaa looga baahan yahay inuu yar diiranaado, sharaabka kalena waxaa looga baahan yahay inuu qaboobaado. Markaas sidee bay ugu kala qaybsamaysaa bahasha yarad sidataa? Walaal, bahashan shandadan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa cuntooyinka loogu talagalay. Marka temperature walba siisay ku haynaysaa, qabow qabow bay ku haynaysaa, kulaylkana kulayl bay ku haynaysaa.
marka waxa weeyaan sharaabku isagu qowba qof kusiinaysa sandwichada iyo cuntooyinka fudna diirimaadkoodu way ku haynaysa soo shaqo tagay laakiin sidan ka warqabo wiil kale ayaa kula shaqeeya marka ma isleeday ganacsiga intan ka sii balaari oo dhalinyarada bilaa shaqada aad ganacsu abuurtaan haydina idigu daydaan walaal sidan ku rajaynaynaa runtii inuu waa barbilow waanan rajaynaynaa inaanu kordhino waa wax loo baahan yahay imika adduunka marka eegto yacni waxa weeye waa shaqooyinka ugu dakhliga badan leh dadka ka shaqeeya food delivery-ga yacni waxa weeyaan maanta food delivery-ga wuxuu marayaa yacni adduunka inay kombaniyada waaweyn ee la yaqaano sida amazon iyo google inay iyagu idhaahdaan waanu soo gelaynaa suuqa profitka darteed ama faa'iidada ay ku arkeen darteed marka waana industry aan odhan karna waxay yarayn kartaa shaqo la'aanta oo waxay samayn kartaa shaqo abuur badan waana rajaynaynaa inaanu intan iyo in ka badanba aanu gaadhsino insha allah ka badino insha allah waa tahay wareysigu kolay wuxuu yeelan doonaa laba qaybood khadar intanoo keliya kaga tegi mayno khadar seed u aragtaa suuqa dhexdiisa dhalinyarada amba kolay dadku way la yaabayaan waxaan aad sidatay cuntadan aad xambaarsan tahay inkastood hal abuur da'yar tahay haddana seed u aragtaa fikrada dadku ay kaa qabaan walaal kolay waxa weeyaan wax walba marka la bilaabayo waxa weeyaan dadku way la yaabayaan laakiin daxqiiqda marka dambe ogaanayaan runtii dadka soo dhaweyn badan baan kala kulmaa waxaan wax loo baahnaa baan qabanay oo waxa weeyaan kolay caqabado badan baa ka jiri jirtay suuqa intaanan iman ka hor oo wax laga yaabaa inaan runtii dadku helitaanka cuntooyinka fudud iyo waxa ay dhib ku yara ahayd ama aan sidii si nidaamsan aan loogu keeni jirin suuqana kolay waxa weeyaan runtii dee kolay dad suuqa mar walba wax weyn soo dhaweyn waa tahay kolay la wada dhacdeen qaabkan khadar kula kulanay khadar guntiibaynu ku sisiqaynaa barnaamijka kolay tiimkaagii maxaa la idhaahdaa kula wadaagayay dalbo cunto fudud iyo asxaabtii faamilkii yaad ka salaamaysaa barnaamijka halabuurka hirgalay iyo weliba shaashada star tv walaal waxa weeyaan waad mahadsan tahay walaal xamda idinka igu horreysay inay star tv oo jaaniskan siiyo ama fursadan marka labaad faamiligeyga guud ahaan gaar ahaana hooyo iyo aabo ayaan salaamayaa asxaabtayda yani kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba runtoon salaamayaa si guud ahaan anigoon kala qaadaynin waanad mahadsantii baa laga saartay waa tahay guntii iyo gebagabadii barnaamijka halabuurka hirgalay oo caawa xiise gaara inoo lahaa lana wadaagnay dalbo meel kasta ha ku dhaafina ka dalbada cuntada kuna dayda dhalinyarada reer somalilan iyo weliba dhalinyarada soomaaliyeed ee ku fikiraaya inay xitii xafiis fadhiistaan shaqo helaan iyagoo suud xidhan iyo tay haddana weliba laabtoog ag yaalo kolay intaasoo maynu ku haminaa laakiin intaana waad gaadhi kartaa jaranjar ka mid a jaranjarooyinka guusha loo koro ayay ka mid ahayd inaan caawa barnaamijka hal abuurka hirgala idin tusno annagiyo bahda star t v oo isku duuban cabdirashiid cadceed badri maax iyo weliba xamse awowo waxaan idin leenahay kamidha dhali himiladaada